shirkan wada tashiga ah waa isoo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya isla markaana lagu soo bandhigayay qorshaha 5 sano ee soo aadnay wasaaradda ayaa maanta waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho shirkan waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xiliman Maxamed Barre Maxamuud wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedada maamulka qaatuma maamulka gobolka Banaadir xirrada ciyaaraha dalka gudiga olombikada qaranka Soomaaliyeed urrada bulshada rayidka iyo mar sharaf kale mas'uuliyiinta shirkan ka qayb gashay ayaa waxa loo soo bandhigay qorshaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ka kooban 2022 ilaa 2029 waxaan shirkan isku jiray wadatashi iyo sidoo kale ansixin qorshayaasha maanta la soo bandhigay waxaa ka mid ahaa shaqo abuurka dhalinyarada dhiirigelinta xirfadaha dhalinyarada ka hortagidda xaqjirka dowlad wanaaga nabad iyo xasiloonida iyo horumarinta ciyaaraha agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdiraxiin Warsame Diiriye ayaa daafuray shirkan runtii waxaan maanta farxad noo ah inaan nagala soo qayb gashaan madashan oo loo wada dhan yahay maadaama labadii sektor ee wasaaraddu ay ka kooban tahay sportiska iyo dhalinyarada lagu isku weydiin doono istaraatiijiyadda fog ee wasaaraddu ay soo diyaarisay sida awgeed halkan ayaa lagu soo bandhigi doonaa kolay istaraatiijiyadda dhammaanna waxay ku darsan doonaan aragtidooda kadib waa la isla qaadan doonaa agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Ramle Cismaan Shariif ayaa sharaxday istaraatiijiyadda wasaaradda 5 sano ee soo aadan istaraatiijiyadda ujeedkeeda 5 sano 5 sano waaye 5 sano ee soo socota 2024 inaan ka sii shaqeyno 2025 ilaa 2029 inaan noqoto istaraatiijiyadeena tan labaad waxa waaye focus areas ka rabno waa priorities ka maxaa hadda baahi degdeg ah maxaa sida uu kala horeeyaan inaan ogaano programiska iyo activities-yada maxay ahayto dhalinyarada sportiga loo diyaariyay wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka qaatuma ayaa soo dhaweeyay qorshaha horumarinta ciyaaraha iyo dhalinyarada oo ay shirku soo bandhigtay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha madashan waxa maanta isugu imaanay oo looga hadlay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan qorshe midaysan lagu horumarinayo maxallahay ee u naqan lahayn ka qaybgalka siyaasadda iyo haday noqoto meel walba fursad shaqo ah sidii shaqo abuur loogu sameyn lahay waxaan leeyahay wasiirka waa mahadsan yahay iyo wasaaraddaba in la daadejiyana waa rajaynaya oo dee annaga hadda Jubaland markaan ka hadalno waa leenahay strategic plan 5 years oo mar hore aan mar sameynay laakiin mar walba waxaan isleeyahay tana asal noqon doonta waxa ugu muhiimsan dalka aan rabayo waa dhalinyarada in dad la dhiso waxa ka horreeya in dal la dhiso waxa ka horreeya in dad kala dhiso sida uu nabadda Soomaaliyeed waxaa la sheegaa tirada ugu badan dhalinyarada marka maadaama aan fursad haysano in xoogga la bixiyo dhalinyarada Soomaaliyeed la dhiso gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamed Axmed Diriyabo ayaa ballan qaaday in ay gacan ka geysan doonaan dhaqangelinta qorshayaasha wasaaradda ee maanta la soo bandhigay istaraatiijiyadeena dabcan qorshe kasta oo hay-ad ama wasaaraddu waa inay qorshe leedahay qorshaha dee halkan maanta lagu soo bandhigo 5 sanana qaybteennana waa ka qaadan doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo muhiimuna uu yahay maaragta dalka oo dhan xaqiiqatan waxaan leeyahay wasaaradda hala garab istaan dhinacyada ka qayb galay shirkan wadatashiga ah ayaa dood kulul ka yeeshay istaraatiijiyadda horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ay wasaaraddu ku shaqeyn doonto 5 sano ee soo aadan ugu dambeyn shirkan waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xiliban Maxamed Barre Maxamuud qorshaha ujeedada ugu weyn laga leeyahay waxa waaye wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo wasaaradda ugu badan hoggaaminaysa ama ay ishu ku hayaan ama fiirsanayaan jihaynta ama in ay ka wardhoorayaan bulshada ugu badan ee Soomaaliyeed ee ah bulsho in ka badan 175 ay yihiin dad dhalinyaro aad u daayir dadkaas marka haddaan qorsho fog loo sameynin loo qorsheynin ama loo soo diyaarin waxa loo qaban lahaa 5 sano soo socota waxaan is leeyahay way adkaan doontaa ama way adkaanaysaaba xaqiiqatan in si dhab ah loo jiheeyo Cabdirashiid Maxamuud Maxamed warbaahinta qaranka Muqdisho.